مسؤولين حزبiga mucaaradka ee wadani ee gobolka saaxil oo isugu yimid xarunta dhexe ee xisbigaasi mucaaradka ee wadani ku leeyahay gobolka saaxil ayaa waxa ay si adag u cambaareeyeen saldhiga military ee xukuumadda Soomaaliland dawladda Imaaraadka ka siisay magaalada Berbera geesta kale mas'uuliyadani waxay ilaahay ka baryeen in abaarta baahsan ee dalka ka jirta ilaahay ka soo jabiyo umada reer Soomaaliland hadan ma xurbaan soo dhignay kaalayaan saxiya dastuurkeenu kuma jirta meel la leeyahay dawladdi waxaan hadaan dawladdiina waxaan doonaynaa heshiiska la leeyahay kaalay noo saxiya meel ay ka jirtaa ma jirto wixii maanta dhawta meesha ka dhacay waa xaaraan uma aqoonsanin maxay ahayd heshiis in agreement dhacay uma aqoonsanin inuu maxay ahayd codayna dhacday uma aqoonsanin maxay ahayd in meesha aan saxin ay ka dhacday waayo waxa meesha yaalayba wuxuu sharciyeen ogolaamaha halkii ugu badnayd ee kaluunka laga soo saarayay ayaa lagu wareejiyay baa la yiri madaxweynaha amniga dalka haystaa ma geli karo xalada ilaa waraaq ka soo qaato iyaga uu ka soo qaato waraaq la'aantii ma geli karo ninkaadaga dalka haystaa mid kan rumaysanaya iska daayo aafo maaha waxaynu horumar ku sheegi karno waxaynu u aragnaa in aafo ku soo kordhayaan gobolka saaxiib iyo guud ahaanba Soomaaliland waxaa caddaana inay sixiradii ruushka loo oran jiray lama galay inay berber noqon doonto lama galay sida u dhantay gobolka saaxiib soo saareen inaanu aniguna ka soo horjeedno mulkii wareejinta aan kala go'a lahayn ee lagu hayo dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku hayaan waliba xukuumadda xukuumadda waxa xisbiga uu hoggaaminayo iyo xisbiga kulmiyeys xambaarsan waxa weeyaan qodobka labaad ninka isleh carab siinaya maanta dalkiisa ee u magacaabayo nabadgelyadaada iyo dumarkaaga iyo ooriyihiinba waxay geli doonaan nabadgelyo la'aan afar iyo konto afar iyo afartankiiba gaajo iyo shaqala'aani berbere iibin waayey maanta iibin baayaan waataan wadanne waanu cambaarayna waanu ka soo horjeednay horta ninka military horumar ku sheegayo waa kallaashay been baad sheegtay military anaga ahayn wuxuu yahayna waanu dhaqaanaa saldhiga militariga dadkii iga horreeyey faraabundaa baa ka hadlay anigu kelmad baan ka hadlayaa waxa weeyaan dalkeennii abaar baa ku habsatay oo halaakaysay xukuumadii aynu doornay waxay ku mashquulshay inay wax xaraashto inay wax dhexal wareejiso dadkeennii Soomaalilandna waxna way soo xaroodeen waxna hadday soo afyeelanayaan wiigan gudihiisay soo xaroonayaan ku soo leexanay biyaha u doon jira meel ku biyaha ka caba waaye 70 kilomitro isku weera waa laga qaxay waana inta dee berber ku fadhiyo madaarkuna airport magaaladuna waxa ay ku taalaa airport muxuu noo jiraa 2-3 kilomitr ka yar magaaladii bartinkeedii buu jiraa dawladda ka guuxaysa guuxeeda iyo caruurta iyo salka iyo dumarka umula iyo qaylada ay ku kiciso ayaaba kacaya markay kacayso ay soo fadhiisanayso dawladda kacdaaban ayaan loo adkaysan doona guuxeeda na waa jade dagaale waxaan leenahay waxa weeye lagama fiirsan arrintaa lagamana fiirsan danta ummadana maaha danta reer berbera maaha danta Soomaalilandna maaha mubaarak nirig star tv berbera